waxaan la yaabay muuqaalka laga soo duubay gabar la yiraahdo Rayaan Bajaj oo baraha bulshada ku jirta ee hooyadeed oo mataqaanay waxyaabo uu qof waalida uusan ilmihiisa ku dhiirigelin karin mataqaanay ku dhahayo ilaa inuu asaga mataqaanay hadii uu wadadaas laftiisa mataqaanay inuu haystay ma garanayo. Marka muuqaalkan gabadhaasi hore baan u arkay, aad baan mataqaanay ula yaabay, waayo aqoon hore mataqaanay waan u lahaa oo waan arki jiray markii hadii xaka Nairobi mataqaanay ay timid. Mataqaanay noloshana aadka ugu adkeyd bini'aadanka sidiisaba, nolosha markii mataqaanay nolosha inta ku adkeyd nolol fiican uu galo labay dadku u qaybsamaan, qofna mataqaanay ilaahay mataqaanay u noqda oo dhibaatadii iyo rafaadkii wixii haystay ilaahay kasoo saaray mataqaanay ku xamdiya, qofna mataqaanay wuu batraamaa oo waxyaaba mataqaanay qaybla caadiye diinta shaqo ku lahayn dhaqanka shaqo ku lahayn yuu mataqaanay yuu la imaadaa. Gabadhan Rayaan aad baan ulahay u xumaaday markaan arkay mataqaanay muuqaalka baraha bulshada aadka loo wareejinayay. Muuqaal kaloo fara badan mataqaanay la waxinayay way jiraan, laakiin waxaan hore u daawaday muuqaal xijaabka iyo wanaagiisa waxaasi kaga sheekeynaysay waa markii mataqaanay nolosha ku adkeyd wey. Markii ilaahay mataqaanay u tawsiiciyay nolosha oo ilaahay mataqaanay u furay faraj fiican oo nolol fiican ay gashay, waxay bilowday marka inay kibirto iyadana mataqaanay uguma horreynin. Aadamaha dhan baa mataqaanay saas ay ka kooban, Fircoon baad garanaysaan, Qaaruun oo mataqaanay adduunka dadka u hantida badnaa dhulka laga gooyey muxuu sameeyey, dee kibirkaas kor mataqaanay la imaaday iyo waxyaala la mida uu mooday hantidan iyo waxaan uu haysto inuu isaga leeyahay abuurtay iyo mataqaanay mooday, laakiin wuxuu ilaabay in hantidan ay tahay meerto oo ilaahay mataqaanay maalinba uu qof u dhiibayo. Maanta adii laguu tijaabin, haddii mataqaanay si fiican u dhaxaysto laguu deynayo, haddii aad waxaysan lagaa wareejinayo. Taasee mataqaanay Rayaan iyo ilowsan tahay shalay markii Nairobi ay imaanaysay amaba ay joogtay Muqdisho bajaajta mataqaanay ee waday ama kalluunka mataqaanay ee habeen u dhexaysay ee wiilal raacaysay ee nolosha adag mataqaanay ku nooleyd ee rootiga bas ay cuni jirtay, markaasay ka khayr badleyd markii loo fiiriyo hadda. Waayo markaas hadday dhiman lahayd ahlu janna mataqaanay noqon lahayd wada fiican mataqaanay yay haysay. Waayo markaas saas leeyahay qof hadii risqi xalaala raadinayo iyo mataqaanay yuu ahaa, laakiin maanta waxaa arkaysaa in lagu fidmeeyey dunida habka mataqaanay u dhaqmayso. Iyada kaba soo tagba hooyada dhashay khayrlaha siiye yaa waxay tiri gabadheyda businesskii ku jirta oo dad bay mataqaanay la shiraysay oo businesska yaa dhahay lama shir maxaa looma shiro xijaabi baaki ma dhaqankii diintaaga tagaya iyo soomaalimada wayaaba. Midda kale adduunka qof kasta hindida u fiirso, meel kasta ay joogaan dadka ugu hantida fiican bay dunida ku jiraan, meel kastoo ay joogaan kama tagaan dhaqankooda, xitaa baaka inta ay marsadaan kama tagaan way la tagaan. Meed ahaan mataan business ka qaybgelinay ee dadkanaan xiranayna shiicada oo kale mataqaanay iga fiiri waa lamid kama tagaan dhaqankooda iyo mataqaanay baakiooda. Wadamo badan baa mataqaanay jira oo dhaqankooda mataqaanay diintooda waxay markaas ay farayso ku taagan oo aan yeelaynin. Marka in gabadhaada maanta aad tiraahdo gabadheedi business bay ka qayb gelaysay, marka lugtana waxay tusaysay idinka inay isbeddel ay samaysay. Dee berina mataqaanay meelo kale dadka ayay tusaysaay isbeddel bay samaysay sooma saasay noqonaysaa. Marka hooyo hadalkaas haddii horta hooyadeed maaha, qofkaasi hooyadeed ma ahan saa anay aqirsanahay, waayo waalidku inta badan isaga xataa haduu xun yahay ma sameeyo waxyaabaha super ilmiisa mataqaanay uma ogola. Ufiirsa dadka fanaaniinta ah mataqaanay waxyaabaha xun sameynaya, marka qaar markaad weydiiso dhahdo ilmahaagu ma jeceshahay inay fanka ay soo galaan ay kuleeyihin maya mara, waayo aniga og dhibku mataqaanay ugu hayo. Saas daraadeed marka hooyadan hooyada saxda ah maahan, waa un qofay saaxiibo yihiin ama qaraabo yihiin yaa mataqaanay iska dhigayo hooyo, laakiin ma ahan qofkii saxda ah. Waalidka inta badan xumaan kastoo isaga uu sameeyo marna ma ogolo in caruurta mataqaanay ay xumaantaasina ay sameeyaan. Gabadheydu dee aniga raalli baan oga ahay arrintan iyada inay sameyso inay lugteeda qaawiso mataqaanay ilaa cajarada banaanka keento, in mataqaanay ay dhar ka dhigato, inay ajaanib mataqaanay la socoto la tumato, inay waxaan sameyso suurtagal maaha. Waalid saas ma dhahayo suurtagalna maaha. Marka gabadhan walaasheen waxaan leeyahay hukumno walaalo abbaayo nin badan mata sib u yaqaana luuqad wala kala duwan yahay, miday noqotaba in adeeray waxaan waa duni, dunideena mataqaanay waa afar maalin. Shalay waxaa soo martay nolol aad u adag oo nin kasta mataqaanay makhaati ka yahay, adigana makhaati aad ka tahay. Maantana nolol kale mataqaanay maraysaa, dadkuna waa kula mid, qofka sidiisa markuu caan yahay iyo marka kalena way kala duwan tahay.
qof ninku caan yahay waa qof ee ku dayanaysa bulshada. Xaalkan marka kaga dayashada ayada ah isagoo qofkii businesskiisii iyo wixiis gaarkaa soo wato in haddana dhaqankiisa iyo diintiisa uusan ka tegine uu mataqanaayo dadka uu baro inuu baraa matana loo baahan yahay. Laakiin inaad isqaqaabiso in matana waxyaaba xunxun matana aad la timaado oo tiraahdo horumar baan sameeyey fiiriya, marka horumarka ma noqon karo qofka matana inuu qaawan yahay ma noqon karo. Balaayiin adigu waxaad dhihi kartaa inaa akoonka xataa toban kun doolarsa ku jirin baad dhihi kartaa. Laakiin dad balaayiin haysta, malaayiin iska wadaa, billions haysta, yaa mataqaanaa diintooda iyo dhaqankooda mataqaanaa yaa haysta aan ka tegin ilaahayna ku casin. Marka miskiin baa tahay. Waxaan kuusoo qaadan karaa qisa hadda ka hor mataqaanaa dhacday. Nin baa miskiin buu ahaa, aad buu mataqaanaa u dhibaataysnaa, taasoo martay itiisa, taasoo martaa ka darneed baxtaa marka loo fiiriyo. Marka ninkaasi markii dambe shimbir buu iyuu maqlay oo dhahayo dad ladnaan ma xajo oo dadka bini-aadamka siisaba haddii mataqaanaa barwaaqo dhibaata la geliyo ma xajisanayo. Markaas wuxuu yidhi alla anaga xajisanayna mar un yaa na siiya. Adi maalinkii dambe waxaa dhacday qisada in boqorka gabadhiisa xanuunsatay, islamarkaasna la yidhi waxa dawadii loo waayey oo si kasta la yaree la kari waayey. Shimbirkii maalinkii intuu u yeeray ninka uu yidhi geytan qaad kaasa u dawaa doodha lagu daweeyey, waxaa lagu tusinayaa wadada mataana u qaaday ninka barwaaqada inuu ku galo. Geyti markii lagu daweeyey yaa boqorkii wuxuu yidhi marka gabadhii uu ku daray qasri qayb ka dejiyey. Laakiin waxaa la qaaday dharkii markaa uu qabay, yaa la qaaday santuuq baa la geliyey. Waxaa la yidhi santuuqaas waxaan ka ahayn guriga, meeshaad doonto iyo waxaad doonto ka qaado isticmaal. Ninkii markuu muddo joogay wuxuu yidhi santuuqan in la furo ma ogeyna wa joogay, lakin waa nag waxaa yidhi santuuqan ka joog. Santuuqan dhibaata ku horseeday iska daa maya ilaa masaas ahaa. Santuuqa loo feeday, dharkiisi waa la tusay, waa loo xiray, banaankana loo saaray. Shimbir maasa wuxuu yidhi dad ladnaan ma xajo. Maxaan kuu sheegay marka. Marka rayaan shalay dhibaatadii ku jirtay maanta mataqaanaa way ilowday. Markii mataqaanaa wax yar oo standareeda aada u yar mataqaanaa ay heshay. Marka hooyadaasna hadday hooyadeed ay tahay maba ahane, hadday tahay khayr allah siiye. Waxaan leeyahay waa hooyo gabadhaada mataqaanaa waani oo mataqaanaa xumaanta ka reeb, una sheeg in waxa mataqaanaa khalday kaaba qaadan maysa hadday kaa qaadanayso. Kulley rayaan marka hore imaanta way ka duwan tahay. Marka hore qof qalbi san oo wanaagsan oo shactiro badan oo qosol badan bay ahayd. Laakiin maanta dhaqankan hadda cusub waxaa weeye waa baraha bulshada ayaa yeelayo, waa laga waalay, dad bay mataqaanaa tirtirtamaan la gelaya, waxaa sameynaya. Taasi marka waxay sababtay marka in ay ka dhacdo muxuu ahaa meel hadaana oo aan laga soo noqon karin mataqaanaa ayay ka dhacday. Waa dhibaatada taagan ee maanta gabadhaasi haysata. Ilaahay mataqaanaa soo hanuuniyo iyadii mataqaanaa kuwa lamidka mataqaanaa iyaga laftooda wadada khaldan ku socdo. Waa maasantiin muqaalka sii sheer garay asaabtiinana wada wadaaga.